salaama saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 28-da bisha 11-aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah shirar aan kala joogsi lahayn oo ka socda magaalada Muqdisho xubnaha midowga musharaxiinta oo iyagoo caraysan qorshooyin kala duwan ka wada magaalada Muqdisho hadaba hanjabaadda musharaxiinta mucaaradka ma loo joojin doonaa doorashada warbixin iyo xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay Muqdisho ka wadaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya warkeena ayaad ku daawan doontaan Roble oo madaxda maamul goboleedyada kiga digay boobka doorashada 30 sano kadib qof ka soo jeeda Soomaaliland oo madaxtooyada Soomaaliya loo magacaabay hadaba waa kuma agaasimaha cusub ee filla Soomaaliya maxaad ka ogtahay tirada agaasimiyaasha filla Soomaaliya soo maray ee uu isku bedelay madaxweyne farmaajo warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shaki siyaasadeed ka safarka Maxamuud Sayid Aadan uu ku tagay magaalada Garoowe ay xukuumadda Soomaaliya oo 1 milyan oo bilow ah ku wajahaysa abaaraha ka jira dalka intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka aad iyo aad ku cusubtahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka laag saar share gareey oo la wadaag saaxiibada waad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan haatana aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan waad maasan tahay halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatana markaanu siyaan baqaadno qodobada warka janaalkana midowga musharaxiinta ayaa waxa ay shaaciyeen qorshe ay wadaan hadaba hanjabaadda mucaaradka ma loo joojin doonaa doorashada Soomaaliya golaha midowga musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin boobka ku socda doorashooyinka dalka iyagoona doorashada deegaanada qaar ku qeexay isku awood sheegasho aan loo marin habraacyadii loo dejiyay doorashada golaha ayaa qoraalkan ku xaqiijiyay inay jiraan kulamo u socda si ay go'aan uga gaaraan waxyaabaha socda sidoo kalena waxa ay shaaciyeen kulamo ay la yeelan doonaan ra'iisul wasaar Roble bulshada rayidka iyo beesha caalamka golaha midowga musharaxiinta wuxuu maalmahan leeyahay kulamo dhaxdiisa iyo kuwa uu la yeelanayo ra'iisul wasaar Roble qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka ayaana lagu yiri bayaanka golaha sidoo kale golaha ayaa qoraalkan ku sheegay in xasiloonida dalka ay yahay go'd dheer ku sii dhaceyso marka la eego boobka baasan ee doorashada lagu hayo isla markaasna aysan aqbali doonin taas goluhu waxa uu mar kale cadeynayaa inuusan aqbali doonin doorashooyinka deegaanada qaar ee lagu bilaabay boob qaawan oo la iskugu awood sheegtay laguna tuuntay dhammaan habraacyadii doorashada taasoo halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka midowga musharaxiinta ugu dambeyntii bayaanka golaha ayaa waxaa lagu yiri goluhu waxa uu sii wadayaa kulamadiisa waxauna ka shaqeynayaa sida ugu habboon oo dalka looga hirgelin lahaa doorasho hufan oo da'furnaan leh laguna badbaadiyo masiirka dalka iyo geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada hadaba mucaaradka hanjabaadyada ka soo baxaya awgeeda ma loo joojin doonaa doorashada midowga musharaxiinta waa cudud weyn oo aan la dafiri karin marka la joogo caasimada Soomaaliya inkastoo ay yihiin rag laga qabsaday maamul goboleedyadii ay ka soo jeedeen haddana shacab iyo ciidan badanba oo taabacsan ayaa weli heegan u ah moojad cusub oo looga hortagayo doorashooyinkan la sii og yahay natiijadooda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble isagu waxa uu dhowr jeer sheegay inuusan dan shakhsiya ka lahayn doorashadan oo uusan musharax ahayn wuxuuna u muuqdaa inuu yahay nin ku dadaalaya inay degdeg u qabsoonto doorashada balse maadaama ay hadda cabashadu ka taagan tahay habraacyada waxaa la filayaa in uu la fariisto xubnaha midowga musharaxiinta oo uu dhageysto cabashadooda madaxda maamul goboleedyada oo lagu eedeenayay inay u kala qaybsan yihiin Farmaajo iyo Saciid Dani labada musharax ee ah laba musharax ayaa la sheegay inay
aysan rabin in mucaaradka loo joojiyo doorashada. Dani Axmed Madobe oo aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka isku aragti ahna ayaa la faansan yahay inay eegayaan falcelinta ka timaada xamar. Dad badan waxay aaminsan yihiin in lagu qasban yahay in mucaaradka qeyladhaantooda la dhageysto si loo gaaro xal doorasho. Haddii la iska dhaga tiro fariinta musharixiinta mucaaradka, waxaa laga cabsi qabaa in go'aankooda soo baxayo asbuucyadan uu dalka geliyo moojada cusub. Xubna ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto culayska jira si doorashada ay u sii socoto. Dooda ugu xoogan ee hadda taagan waa in doorashada la hakiyo, lana xaliyo tabashooyinka, lana hubiyo ku dhaqanka habraaca, loona fududeeyo tartamayaasha waxyaabaha ay xaq u leeyihiin. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Jawaari ayaa baydhabo ka sheegay in loo diiday xaqii uu dastuurka siiyey, wuxuuna sheegay inuu Muqdisho iskaga soo noqday arrintan oo dad badan ka caroodeen. Beesha caalamka ayaana sidoo kale la sheegay inay aad uga niyad jabsan tahay haabka ee doorashadu ku socoto iyo hanjabaadda mucaaradka, waxaana loo badinayaa in geedigu istaagi doono oo la iskugu imaan doono wadahadal dhab ah marka laga cabir qaato sida uu xalku yahay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble waxa uu madaxda dowlad goboleedyada uga digay boobka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo kulan la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kulankooda diiradda ku saareen xal u helista cabashooyinka la xiriira doorashada golaha shacabka, isagoo ku booriya madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinkuba in ay dhowraan hufnaanta doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inaanan marnaba la aqbali doonin in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee siyaasadda ku milmaan, isla markaasna ay u shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu xusay in cid walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda loo xilsaaray ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka. Midooda musharixiinta ayaana gebi ahaanba qaadacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ay sheegeen inay ku bilaabatay ahaabooba. Baaqa ra-iisul wasaaraha ay ku aadan in la joojiyo boobka doorashada lagu hayo iyo weliba digniinta uu diray guddiyada doorashooyinka iyo maamul goboleedyada ayaana imaanaya xilli uu soo ifbaxay khilaaf cusub oo u dhexeeya guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo kan federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan kursiga uu hadda ku fadhiyo guddoomiye Jawaari oo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Hase yeeshee, guddiga Koonfur Galbeed ee doorashooyinka u qaabilsan ayaa ka biyadiida arrinkaasi, waxayna iclaamiyeen in doorashadiisa la qaban doono isla maanta. Geesta kalena, 30 sano kadib qofka soo jeeda Somaliland ayaa loo magacaabay agaasimaha Villa Soomaaliya. Haddaba waa kuma agaasimaan cusub? Madaxweynaha mudaxileedkiisii dastuuriga uu dhammaaday 8 Febraayo 2022 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa agaasime cusub madaxtooyada u magacaabay, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Ciise oo ka mid ah taageerayaashiisa sida weyn u dhaliili jiray guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha golaha midooda musharixiinta. Professor Maxamed Cabdullaahi Ciise Dheere ayaa kasoo jeeda magaalada Burco, si gaara beesha Isaaq Abar Yoonis reer Xuseen ayuuna kasoo jeeda. Dr. Maxamed Dheere ayaana ah aqoonyahan cilmiga maadiga iyo diinigaba aad uga dhisan, wuxuuna noqonayaa 30 sano mas-uulkii ugu horeeyay ee reer Soomaaliland oo loo magacaabo agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya. ila lagu garsoon yahay ayaa dabagalka waxay uu sheegeen in xil magacaabista Professor Maxamed Cabdullaahi Dheere uu soo jeediyey ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guled Qadar. Ciise ayaa hadda ah guddoomiyaha ururka midnimo doonka gobollada waqooyi Soomaaliland oo xaruntoodu tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Ciise ayaa sidoo kale aad ugu ololeynayay qorshihii fashilmay Abriil 2022 ee madaxweynaha waqtigu ka dhacay ku doonayay inuu ku qaato 2 sano oo muddo kordhina, isagoo dalbanayay in madaxweynaha waqtigu ka dhacay loo ogolaado muddo dheereysiga. Ayuu ku dooday madaxweynuhu waxa uu ka tanaasulay muurankii ku saabsanaa dowlad goboleedka Jubbaland, maamulkeeda iyo madaxweynaheedaba. Waxa uu ka tanaasulay doorasho qof iyo cod. Waxa uu ka tanaasulay qodobo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Markan waxaan ka codsanaynaa mucaaradku in ay hal mar u tanaasulaan shacabka oo aan aragno inay yihiin niman raba dalka in lagu qabto doorasho xor iyo xalaala. Anigoo ah guddoomiyaha ururka midnimo doonka gobollada waqooyi Soomaaliland, waxaan soo dhoweynayaa booyare guddiga doorashada ee la magacaabay, waxaana ka xunnahay waraaqadaha tirada badan ee lagu durayo guddiga ee uu sida joogtada u soo saaray Cabdi Xaashi, ayuu ina yiri isagoo ka hadlayay khilaafkii u dhexeeyay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
maxamed cabdullaahi ciise ayaa dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan nin ay ka go'an tahay taageeridda uu hayo madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasna guddiga uu guddoomiyuhu ka yahay badhoor mar ee isku khilaafeen in aan guddigooda la hoos geynin villa soomaaliya balse uu ku adkaystay go'aankaasi hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa mas-uulkan taageerada weyn u haya ugu abaalguday inuu noqdo agaasimaha villa soomaaliya halka dowladda wadaya nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee warar dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan shaki siyaasadeed ka safarka maxamuud sayid aadan uu ku tagay garoowe madaxweynaha budlaan mudane saciid cabdullaahi dani ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabila madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland mudane maxamuud sayid aadan oo gaaray shalay garoowe kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed cilmi cismaan akraash xubno ka mid a golayaasha dowladda budlaan iyo wafdi la socday madaxweyne ku-xigeenka jubbaland dhowaan ayaa sidoo kale waxaa safar ku tagay garoowe madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe taas oo dibadda u soo saaraysa wararkii sheegaya musharaxnimada uu doonayo saciid cabdullaahi dani ee ah hogaaminta soomaaliya inkastoo marxalad adag uu dhexda ka galay markii uu xilka ka qaaday maalinka hore agaasimihii b s f ta budland jeneraal maxamuud diyaano haddana weli hankiisa madaxweynaha soomaaliya uu rabo ma soo shacbixin dani hase yeeshee safarka maxamuud sayid aadan oo shaki siyaasadeed ku dul hoogan yihiin ayaa dadka arrimaha soomaaliya falanqeeya waxay ku tilmaameen mid dani uu madaxweyne ku-xigeenka jubbaland ka codsanayo sidii xildhibaanada gado ka imaanaya codadkooda ugu xisaabtami lahaa warar kale oo dabagalka helaya ayaa sheegaya in saciidani uu doonayo inuu xaliyo khilaafka hoose ee ka dhex jira maxamuud sayid aadan iyo axmed madoobe oo ka dhalatay xil magacaabista taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada kismaayo oo loo diiday in la magacaabo ka hor doorashada golaha shacabka dhinaca kalena ismada dhaqanka budlaan ayaa waxa ay ka digeen dagaal ka dhaca magaalada boosaaso ismada dhaqanka ee budlaan ayaa baaqa soo saareen xiisadda u dhexeysa b s f ta iyo madaxweynaha budlaan saciid dani taas oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimiya hay-adda b s f ismada maamulka budlaan oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo gooni gooniya ka yeelanayeen xaaladda soo korortay ayaa waxa ay dirayaan baaq iyo digniina la xiriira xaaladan cusub ee ka taagan magaalada boosaaso ismada ayaana waxa ay codsadeen in si deg dega xal looga gaaro arrimahan iyagoona ka digay dagaal ka dhacay magaalada boosaaso oo dhex mara ciidamada b s f ta iyo ciidamo kaleoo ka tirsan kuwa maamulka budlaan waxayna sidoo kale dhinacyada colaadan u durbaantumayo ugu baaqeen in si deg deg ah ay iskugu yimaadaan xal rasmiyana loo gaaro ismada ayaana sidoo kale waxa ay shaaciyeen inay fidinayaan gogol ay ku xalinayaan xiisadan soo korortay kulankan ayaana waxaa iskugu yimaaday isimada kale ah beeldaaje ismaaciil beeldaaje yaasiin beeldaaje maxamed beeldaaje ismaaciil beeldaaje cali beeldaaje faarax oo weliyo boqor burhaan boqor muuse waxayna tilmaameen in la aqbali karin in boosaaso dagaal uu ka dhaco si kastaba waxaa la filayaa baaqa ka soo yeeray isimadan maamulka budlaan inay u hogaansamaan mas-uuliyiinta maamulka budlaan iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada b s f budlaan ayaa waxa uu yahay mid nidaamkeeda ku dhisan markii khilaafaad iyo isqaqabsi weyn uu soo kala dhexgalo mid ee go'aan kama dambeysa ay ka gaaraan isimada maamulkaasi waxaana la filayaa in baaqan ay u hogaansamaan xubnaha haatan ishaya arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha maamulka budlaan saciidani uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii ciidamada b s f maxamuud diyaano taas oo ay ka biya diidan yihiin saraakiisha ciidamadaasi waxaana tani dani haddii uu hirgasho ay noqonaysaa in uu meesha ka saaro hogaanka qoyska reer diyaana ee heesta ciidamada b s f xukuumadda soomaaliyana waxa ay 1,000,000 oo bilow ah ku wajahaysaa abaaraha ka jira dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo guddoominaya shirka guddiga gurmadka abaaraha ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu ay $1,000,000 oo hordhac u ah u qoondeysay gurmadka abaaraha ra-iisul wasaare rooble ayaa faray guddiga gurmadka abaaraha in sida ugu dhaqsiyaa badan caawinaad ula gaaraan deegaanada ugu daran ee abaartu ay saameynta ku yeelatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaana sheegay inay wadaan dadaal kasta oo gurmadka lagu gaarsiinayo meelaha sida daran ee u saameysay abaarta sidoo kale ra-iisul wasaare roble ayaa xusay in golaha wasiirada xukuumadda mushaarkooda laga jarayo bil walba inta abaartu ay jirto 200% si loogu kabo gurmadka isagoona ugu baaqay guud ahaan bulshada soomaaliyeed in loo soo istaago gacan qabashada walaalaha la tabaaleysan abaarta ku dhufatay qayb ka mid a koonfurta soomaaliya
guud ahaan daawadayaal wanaagsan intaa warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadaan ugu cusubtay nagu soo biiro subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24 gaza janaalkan ku baahinaa aragtidiina halka oo san ugu reebo muqaalka share gareeyay laakiin waa inuu muhiim daawadayaal ana kuma sintiin daawashada ila socodka warka janaalka dabagalka wararka.